asalaam llaahi calaikum waraxmatullaahi tacaala wbarakaatu wacanuun wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay facebooka iyo youtube-ka ee warbaahinta xidigaha tube wararkii ugu dambeeyey waxaan eegaynaa goob muhiim ah oo iskool bulisiya saaran ayaa la xaqiijiyey inay iibsadeen ganacsato soo dhex maray dowladda soomaaliya waa meeshii dadka lagu toogan jiray oo haddaba lagu toogto oo dhallinyaradan galabkii ay banoni ku ciyaaraan meeshaas oo saaren qabuuraha scool bluzio ee meeshan maxaa laga rabaa in laga sameeyo iyo dhulal kale oo dowladda ay calaamadaysatay in dad badan laga barakiciyo ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta xidigaa tube nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay waa isniin taariikhdu ay ku astaysan tahay lixda bisha mey labada kun afariy labaatanka waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka horumarnayn tirada dhulalka dawladda soomaaliya oo wadata ganacsato hanti badan haysata ay boobayaan magaalada muqdisho aad bay usii kordheen daawadayaal sida aan la socono buuq xooggan ayaa ka taagan skoolbulosio qabuuraha ku yaalla oo dadkii ay biloabeen saddexdii maalmood aan kasoo gudubnay inay eheladoodii inta ay aqoonsan karaan qabuurahooda kala baxaan cabdimuriidi dheer ajax allah w naxariistay ayaa ka mid ah dadka qaborooda halkaas laga saaray kadib markii caruurtiisa oo halkaasi booqatay loo sheegay inay la baxaan oo halkanacagaf cagaf la gelin doono islamarkaana badda lagu shubi doono lafihii halkaasi ku jiray daawadyaal meydadka qaar way cusub yihiin sanad laba sano ix bilood han bilood saddex bilood ayay aasan yihiin dadka halkan ku aasan waxay isugu jiraan dadkii dowladda u shaqaynayay iyo dad kale o soomaaliyeed oo dalkan taariikh kuleh laakiin dowladda aan hadda u shaqaynaynin waxaana ka mid a fanaaniin waxaa kamid ah abwaano waxaa kamid a saraakiil waxaa ka midah dad kaleoo caan ahaa oo bulshada somaalieddhexdeeda qiimo badan ku lahaa oo halkaasi loogu aasay inay janaasadooda kasoo qaybgalaan mas-uuliyiin ka tirsan dowlada soomaaliya maadaama halkaas ammaankeed uu fiican yahay oo qofka mas-uulka ay u fuduahay inuu tago daawadayaal meeshaan waxaa ku aasan dad uu ka mid yahay allaunaxariiste cabdirashiid cali sharmaarke oo taariik fog kuleh dalkan ilaaunaariisto waxaa sidoo a halkan ku aasan mamkhdiija maamed deiriye cabdicasiis maxamuud guuleed africa dad badan oo soomaaliyee aya halkan ku aaan oaa lasoo trkoobi karin oo shara iyo karaamo ku dheehaalabriyaoodadadan mara waaa laleeya waa laga saaraya meesha waaana hadii heladooda ayla bixi waayaan lagu shubi doonaa dhammaan lafahooda bada hoyooyin aad u qalqalsan caruur aada u qalqalsan oo naxsan ayaa jooga meesha waxaana ay leeyihiin walwal ayaa nagu furan qabriyada ma aqoonsan karno qabri kasto intaan faagno qofkii wejigiisa ma soo fiirin karno maxaan samaynaa qofkeeniiyo bada lagu shabayana ma fiirin karno booliiska waxay isku dayeen arintan inay hoos u dhigaan laakiin ilaahay baa soo shacbixiyey oo ummadda tusiyey meeshan dhagarta ka socota daawadaaa hadii la barakicia qof nool hadadqof dhinta aalabarkicia arintani oo aarin atawararoagwiilka aja in loga yeera saldiga degmada xamarweyne la handaday oo lagu yraadiga dadkaugusoo kiciy adigaa dowladii fartaagaku noqday waa lagu dilaa hadii arintan asii socoto wiilkanwaa wiil makiin maamed jaceelow ayaa ladhahaa aa curadka cabdi muridi dhee ja allanaariste ilaa ka qabto iyagana shartooda wiilkaasiia daawadayaal hadaba war cusub ayaa laga helay meesha rasmiga ee la gatay meesan waay saaran tahay meeadad lagu aaso eabuuraa qofkii tagay sbitaalka turkiga a gacanta ku hayaan ee ku yaal codzio edhabamarkaad sbtaasida soodagagameea dada lagu tooganay waay ku aadantahay buur hadii aad korto aad ka arkayso abuurihii meesha

hotelkan wuuu noqon karaa hotel caalama sabatbadu saaranyaay noon ara ht dal al noatwaaeyoaoedsu yaaaaacag farabadan laga hoganacsato dowladaku dhe jirta oata dladahuba ayaaabaglag kalabaatgu horewasoo baday aaa bii abril a kasoo gudubay in meesan lagu kala baxay oo madanha somaalia ogtan uu la socdo laakiin la isgaabinayay oo dadkii soomaaliyeed aan lagala hor imaan karin qabriyadiini la baxa dad badanoo soomaaliyeed oo qiimo badan leh ayaa halkan ku duugan daawadyaal marka qabriyadiini la baxa hadii sheekada ay noqoto xadka bax ayay noqonaysa sababto dowladda markii hore far baa ku fiiqnayd dadkii masaakiinta ahaa ee dabdamiska degnaa ayaa la barkicinayay dhinaca bangaariyada khaylaa kasoo yeeraysa arjentiin khaylaa kasoo yeeraysa waaberi kayraa ka taagan howlwadaag kaylaa ka taagan markaad meel kasta firiso kayl ayaa ka taaga amarweyne ayl ayaa ka taagan oo dulka ah oo dadka ay leeyiiin waanala boobaa daawadaaa marka la fiiriyo arintan dhulboobka xadk ayay sii goosanaysaa madaxweynaha soomaaliya wuxuu ka dhex hadlay dhowr jeer masaajid dhexdiisa mudane xasan sheekh maxmuud oo afkiisa aan ka maalnay fartaha lagu iiqoqofkii musuqmaasuqwada hada markauaaatgawataay mudane madaxweynemaadigaa arta lagugu iaa

isagaa iskale marka madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaad moodaa daawadyaal in dhiiqadii uu uga digaya alaunaariista faraan karoole maanta isaga uu lugaha la gelayo oo madaxweynaha shaatigiisii la wasakaynayo oo dhulkan hadii iyadoo la dhisanaya laarka dawady ad waa la wareejiyey mar hore derbi ayaa lagu wareejiyey meel hadii derbi lagu wareejiyaa of kastoo caqlilu arkaya cabira ku socda

in la adkay laisku dayi doono dadka deegaanka ciriiri ay geli doonaan sababtoo xaafadaha kasoo horjeeda saraakiisha booliiska badnaa degan iyo caruurta booliiska marka waxaa laisweydiinayaa halkee ayay dadkan adeegsan doonaan garoonkii afisioni ayaa saaran dekadii ayaa ka agdhow waa meel aad iyo aad istraatiiji u ah daawadayaal dhulkaas in lagu kala baxay ayaa la xaqiijiyey dhulal kalena maalmahana soo aadan iyaguna qaylo ay kasoo yeeri doonto oo la doonayo in dowlada federaalk somalia a u gacangeliso dad ganacsat ah oodowlada ku dhex jira oo shaarka dlada wata oodona ina haa markla fiiiyasidayaa waakusoo baxasa in barkicin xoogan lagu hayo shacabka muqdisodadka qaar ee xafiiska madaxweyne xaan heekh mamd ka shae wa leeyiiin madawna wuu og yaha xogtan oo dhan madw oyaha cabashada bulshada hadana awood uma laha inuu ka jawaabosababt a dadkii dowladdiisa soo dhistay ayaa ka shaqaynaya in ay haddana burburiyaan sababtoo ah danahooda a ka dhex arkeen in qabri ha noqdo guri dad degayin ha noqdo guri laga guuri ha noqdo ay cagta mariyaan oo ay dhaqaalahooda ka qaataan madaxweyne xasan sheekh maxamuud wararka qaar waxay leeyihiin waxaa looga shekisan yahay in dhaqaale badan lagu leeyahay oo dayn ah sidaa daraaddeed uu dholalka u xaraashayo hoteellada u xaraashayo dhowaan waxa uu xaraashay oo laba milyan oo dollar inuu ku xaraasha la sheegay صفاردة دا سوماليد الدلك تنزانيا مدحين حسن شيخ محمود مركضتك لبضكم اللح يو تبانكي يشان يو تبانكي وحي لجو إيدين لا أفرى تبانكي أي واحد دب السعودية سيد الموقتة أرين تاسي أول جوت المعمي إن يتعمد موجنا يسا إن مدحينها الصوماليا وسن رجك على كقبين إن الصوماليا مركل وهو جاميو شعب كي مجال هذا شهر وحي جارين أي رهدان هو بكنا الله صبحنا وانزدفاعنا ده شعب كونه الحافظ أرجنتينا يا بالله بأرين تاسي أو qoryaheen way noo yaalaan haddii mar kale rag ganacsataannahay dhahaya oo awood rabo inuu noo sheegto oo suuq argentiin oo aartan sano a badanlagu ganacsana ina boobaan raba a dh gudoomiyii degmada karan wuu ka gaabsaday arintaasi banaanka ayuu ka maray teleefanada ayuu dansaday sababto ah dadkii ma dhihi karo halkan dowladii arabta ee ka kaca arentiin aaran aya ka tirsantaa xaafadihii gadaalo waaye halkaas waaa ku yaala telefishinkii qaranka dhulu dhow marka erayadas dhanba waxaa la rabaa in la xaraasho iyaduna lama garanayo cidda sida rasmiga u iibsan doonta laakiin waxa loo socdo waxaa laga yaabaa inay tahay telefishinka qaranka oo xruun muhiima oo dadku ay deegaansadeen wixii kusoo kordha boobka dhulalka ee ka socda magaalada muqdisho muuqaaladeyna dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkana mahadsaneed